waanu sii deynaynaa wuxuu ilaahayna baray baan sidaa u sii deynaynaa xaqiiqda dhabteed labadan maalin iyo saddexdan maalin waxaad baraha bulshada ku arkaysaan in dhaqaale intii la bixiyey dhaqaaliya lacag intii la bixiyey social mediaha ee ammaana oo ibuunbuuniya inay ka taaganta waad arkaysaan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo radiallaahu canhu soomaali baa garab taagan waxayna soomaali ugu garab taagan tahay waxa weeye waxqabadkiisa waa caqiida dhabta waxaan rabaa inaan maanta isla gorfeenno intiina ay hor fadhido iyo waxa maanta baraha bulshada ka socda inaan isla gorfeenno yaan diyaar u nahay xasan cali khayre xasan cali khayre shaqiirka siyaasadeed ee toddobada daqiiqo xilka looga fiijiyey horta nin hadal yaqaano siyaasaddan u bishil maaha xaqiiqda dhabteed waan u soo noqon maanta muqdisho waxaa wax weyn laga dhigayaa hebel baa la soo dhaweeyey waa xaqiiqda dhabteed hebel baa la soo dhaweeyo dad baa u soo baxayaa wax weyn maanta laga dhigayaa hebel baa la soo dhaweeyey oo bannaanka loogu soo baxay yaa social media intii dhaqaale lagu bixiyaa wax weyn laga dhigayaa laakiin anoo duqbilo wey dalaaqaddu ilaahay i siiyey baa kor saari waa la gorfeen xaqiiqda dhabta reer nabad iyo nolol maalmaha waan cadcadnahay doorashadii baa timid haniyadabina waa feeg waana been waxa social media ka socda xaqiiqdu on the ground bay taallaa xasan cali khayre waxa wax weyn ka dhigay maanta inuu xaafaddii daynayle basas intuu u diray oo hooyooyinkii iyo carruurtii xaafadda degenaa iskuul ma jira la yidhi oo la yidhi basaska soo raaca oo waxaa la soo dhaweynayaa sakiirka siyaasadeed baa la soo dhaweynayaa ee soo baxa oo kaale ee waxaa timaadaan muqdisho gudaha u soo gala oo waddada eeroboorka imaada oo magarada isaaya qayliya iyo xasan maanta siyaasad ka dhigayaa oo wax weyn ka dhigayaa waa la sheegi siday waxyihiin yaa loo sheegi waa xaqiiqda dhabta madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo soomaalidoo dhan baa jecel ilaa waqooyi ilaa iyo koonfur ilaa iyo muqdisho oo uusan deegaan ahaan ka soo jeedin yaa million people oo soomaaliya u soo bannaan baxdaa waxaan rabnaa marka maanta inaan gorfeyno oo kor istaad xasarow taa wax weyn maaha dadko dhan baa ku sugayay muddo dhowr bilooda yay dadko dhan ku sugayeen inay ku dhagaystaan bal xasan baa maanta ray dayniila u soo baxeen wuu hadli doonaa waxa uu ka hadli doonaa wax ummadda dhan soo jiituu ka hadli doonaa wax ummadda dhan soo jiito yuu xasan sheegi doonaa bay dadku dhan lahayd xasan khudbadiisii 7 daqiiqo keliya ahayd wax dhammaystiran oo garaysay 7 daqiiqo ku idil ayay ahayd wuxuu yidhi dad badan bay soo dhaweeyey dad badan baa qorraxda ii istaagay dad badan baa bannaanka iigu soo baxay waxaa weeye doorashada way dha carruurta waxaysan ku hadlin buu ku hadlin caruurta waxaysan ku hadlin iyo ku hadlin dhegaysta marka 7 nin oo isku reer baa madaxweynenimo u ordaysa qorshaan usoo galay meeshan aniga 7 nin oo isku beel ah waa cabdikariim guureed waa khayre sakiirka siyaasadeed waa magaranaysaa ee daahir magaranaysaa odayga daahir ee abgaal waa xasan sheekh maxamuud waa sheekh shariif waa inam mako waa magaranaysaa yunami 7 ilaa 6 nin oo isku reere yaa madaxweynenimo u ordayso oo makarafoonka ku dhegan oo idaacadaha taagan dalkan waxqabad buu rabaaye qabiil laan dheeraan ka dhashay dalkan uma baahna soomaaliya dhegaysto waxbaana idiin ifinoon idin tuso dad baa qorraxda ii taagnaayo reerkanagaan looriye iyo baabuuro taraagiya intaan ku soo guray yay eeroboorka hortooda taagnaayeen macnaha macno badan keeri mayso waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo hooyooyinkii aabayaasha soomaaliyeed bal maanta inay si fiicanaan oo duqbilowba ii dhegaystaan cabdiraxmaan cabdishakuur baa makarafoonka qaatay wuxuu yidhi musharax baan ahay ummadda intuu soo hor istaagay ma uusan soo bandhigin ajanda dalkan soomaaliyeed uu wax kaga qabanaya ma uusan soo bandhigin cabdiraxmaan cabdishakuur makarafoonku qaatay wuxuu yidhi laan dheeraan ahay reerkanaga qoryay haystaan muqdisho waa lagu kala adag yahay farmaajaan caay inamaka wax kale makarafoonka uma soo qaato idaacadahana kabasha cabdikariin guleed baa soo dhowaaday inkastoo aan dembiyo badan ku hayn laakiin xalfadiisii baan dhegaysanay
waxaan sugayay inaan cabdikariin dhagaysto cabdikariin buuleed oo uu yidhaahdo soomaaliya waxaan ka qabanayaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa yaa ku soo kordhin ee soomaaliya i doorta yaa ka sugayay ma uusan horo wuxuu yidhi cabdiraxmaan odoba iyo mahad salaad oo isku reernahay bay garab taagan farmaajo waa reer hebel wuxuu ka soo jeedaa gobollada dhexe iyo garaysa gedo waa kaga laandheereysnahay wayna gaartay muqdisho u nukaale iyo khudbadiisi ku soo afjaray waxaa hadlay ninkii sakiirka siyaasadeed ahaa ee saddexda saniya barka awoodda aan siinay ee duurkaa ka soo qabannay ee ra-iisul wasaaraha ka dhignay ee niri dalkan u shaqee ee qodob dastuuri ahaa intuu hor istaagay diiday inay muwaadiniinta soomaaliyeed codeeyaan oo yidhi doorasho dadban ha la aado muwaadiniinta ma codeen karaan yidhi yaa la sugayo waxaa lahaa warka bal ha hadlo bal wax wanaagsan buu sheegi doonaa ba waa la soo dhaweenayaa reerkiisii iyo qabiilkiisii baa daynin laka soo baxay oo elboorkiiba yimaada qud buu jeedin doonaa toddoba daqiiqo iyuu mikrofoon ka hor tagnaa waxaan sugayay oy ummaddu sugaysay inuu yidhaahdo dalka waxaan ka qaban doonaa biyaan u soo saari doonaa ummaddu waxay sugaysay inuu yidhaahdo argagixisada la dagaalami doonaa yay ummadda ka sugaysay waxaa la sugayay inuu yidhaahdo ciidamada ee shisheeye ee dalkeenna joogo yaa ka saari doonaa yaa la sugayay waxaa la sugayay ajandayaal uu dalkan wax kaga qabto yay ummadda sugaysay makarafoonkii buu qaatay wuxuu yidhi waa layso ilaa waxu waa caruur wuxu waa jaahiliin wuxu waa wax dadaan siyaasadda garanayni weyn makarafoonkii buu qaatay wuxuu yidhi haa tigree baa dagaalantay tigree waxay u dagaalantay waa nin tigree taageeraya weyn waa nin tigree iyo haraadigii gabre niyadda iyo qalbigu ay kaga kaga qufulan tahay weyn ummaddii oo sugayso oo isle bal wuxuu dalku wuxuu u baahanyahay waxqabad iyo nin yidhaahdo waxaa iyo waxaabaan qaban iyo intuu soo hor istaagay idaacaddii waa kheyre dhurwaac yaa wuxuu yidhi anigu dad badan baa i soo dhaweeyey waa dad nooca aqliyadooda iyo qalbigoodu waxa ay ka dhaadhacsan tahay weeye ma oga dalkan inay 20 milyan oo soomaaliya oo waxqabad u baahan inay dalkan ku nool yihiin dad aaminsan maaha dad aaminsan maaha waa dad aaminsan qabiil baan u nahay laandheeraan u nahay muqdisho u nukaale muqdishaan degannahay muqdisho waxa weeye qoryaan ku haysannaa muqdishaan annagu leenahay dad aaminsan weeye kheyre dhurweya baa la sugayay maanta ummadda soomaaliyeed ee saylac iyo raas caseer joogtaa sugaysa khudbadiisa talow muxuu dhihi doonaa muxuu soo kordhin doonaa muxuu dhihi doonaa waan qaban doonaa muxuu dhihi doonaa dalkan waan ku soo kordhin doonaa yay dadko dhan ka sugaysa ma uusan odhan dadka waxa ay sugayaan ma uusan odhan waxa uu yidhi social mediaha yaa layga taageeraa social media iyo facebook yaa laga amaanayaa dad baa qoraxda ii istaag waa daaqliyadda weeye dad baa qoraxda ii istaagay dad baa ii soo baxay dad baa halkaa ii taagnaa waxaa weeye doorashadu tigreega war dee dadku dadkanaan ka hadlayno een maalin walbanoo duqbilow ku celcelinaya waa dadka noocaas weye waa dadka nooca ah ee aqliyadda yaray intaa leeg ay saaran tahay weeye dadka raba inay dalkanaga wax ka qabtaan dad baa qabiil u ordiyo tii baabuuro lasoo saaray oo baal kaleeta laga soo bixi yaa garoonka diyaaradaha waraydaynilo dhawa inkastoon jeclahay dadka oo dadkayga yihiin yaa raydaynilo dhana baabuur lasoo saaray afar qaaqlayaale oo social mediaha ka qaylisana taaj baa kunkun iyo $500 loo dhigoo la yidhi ee comment ii qora ee ammaana lagu yidhi oo bannaanka la soori dadku waa dad noocaas miyaad haysaa muwaadin xasan cali khayre miyaad haysaa muwaadin cabdiraxmaan cabdishakuur oo intuu idaacadda hor yimid yidhaahday biyaan u soo saari hooyooyinka ee abaartu iyo dhibaatadu dhamaysay yaan wax ka qaban miyaad haysaa waa maya muwaadin miyaad haysaa xasan sheekh maxamuud oo dalka horay madaxweyne uga soo noqday oo hadda mucaarad sheeganaya oo kursiga raajicinaya oo intuu idaacadda hor yimaado yidhaahda beledweyn meesha la yidhaahdo ay fatahadaha ka dhacaan yaan biyoxireen u samaynay miyaad maqashay waa maya muwaadin miyaad maqashay miyaad aragtay ninka la yidhahda cabdiraxmaan cabdiguleed naf badanhayn oo intuu dadka hor yimaada hooyooyinka soomaaliyeed quluubtooda raadinayo miyaad aragteen waa maya inta siyaasi waa lix isku reeroo beesha awiye ka soo jeeda weyo intaba way booteerayaan way dhaaranayaan inay laandheera yihiin bay ku dhaaranayaan
inay laandheere yihiin oo caasimadu leeyihiin yay ku dhaarayaan la soo tijaabi intoodaba hadda maanta wiil cusub oo beeraha hadda asaga yeel laandheereysa ka soo jeedo intuu idaacadda qabsado oran lahaa waxbaan dalkan u qaban dalkaa wax ku soo kordhin raas caseer iyo raas kambooni inta u dhacayso yaan wax ka qaban oran lahaa maanta waxbay ahaan lahayd rag intaba siyaasadda ku soo fashilmay yaa social media lacag ku beeray baad waxay leeyihiin waxa kaliya ay leeyihiin waxa weeye inay caayaan farmaajo inay yidhaahdaan amiirka ummadda soomaaliyeed laangaab laangaab dhalay buu ku yahay muqdisho annagaa kaga laaday wax kaloo idaacaddu ay ka sheegaan oo ummadda u soo gudbiyeen ma jirto waa xaqiiqda waa reality taagan weeye waa xaqiiq dhabe wallaahi been ma dhegeysto marka xoolad ii sheegay xasca alqeer iyo lixda ninee kale la taagana isku beesha yihiin soomaaliya waxa wax lagu kala qaadan doono waa baarlamaanka soomaaliya baarlamaanka soomaaliyana lasoo horistaagi doonaa oo codeyn doono oo baarlamaankana ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed bay ka imaan doonaan bal dhegeysta lixdaa nin ee isku reerka ee lixdan iyo koowga xildhibaane reerkooda aan u qaybsamin yaan wax yar idii ka sheegay dhegeysta xasan caalqeero dowladdanada ka tirsanaa oo ra-iisul wasaaraha muddo saddex sane waa ninka diiday qodob dastuuri ah oo dastuurka soomaaliya ku qoraya ninka diiday ee ka hor yimid weeye waa ninka yidhi muwaadiniinta soomaaliyeed ma codayn karaan dowladda soomaaliya oo dhaqaale iyo qaras ku bixisay in muwaadinka soomaaliyeed uu codeeyo oo one man one vote la aado ninka diiday ee xilkiisii ku waayee ka cararay waa xasan cali qeyro weeye inama ka xasan oo badda nadi gatay waa ninka idaacadda la hortaagnaa ee yiri soomaalida ma codeyn karaan shacabkooda waa ninka ka hor yimid one man one vote ninka ka hor yimid weeye waa qodob dastuuri bay beeneeyeen dowladda soomaaliya si dalka soomaaliya dhibtan iyo looma dhana iyo waan diiday iyo waan yeelay looga baxo yay dowladda soomaaliya ogolaatay waxay ayagu qalbiyadda uga jirtay qalbiyadda ayaga uga jirtay yay dowladda soomaaliya ogolaatay dowladda soomaaliya waxay tidhi haya waaye wax laysugu imaan karo oo laysku raaci karo ha lagu socdo doorasho dadban baa la sameeyey doorasho dadban baa la yidhi ha lagu heshiiyo oo maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka iyo dadkii garanaysaaye bulshada rayidka yaa isu yimid waxaa la yidhi doorasho dadban ha la aado oo 101 qof codeynayaan ha la aado inay dadkan jaahiliin yihiin baan idin tusi oon idiin fasir iyo dhegaysta waa loo raaco hayaa la yidhi dowladdii soomaaliya jadwal bay dejisay doorashada lagu aadaya goorta xildhibaanada lasoo dooran doono goorta magaraysaa la dhaalin doono goorta madaxweynaha la dooran doono oo madaxweynaha soomaaliya iyo dowladda soomaaliyana ay tiri hal maalin lagu dari maayo haddana maanta guddigii doorashooyinka ee beelaha soomaaliyeed laga soo xuli yay ka hor yimaadeen markay caay u waayeen markay dhaliil u waayeen markay u waayeen excuse ay ku dhaliilaan yay waxay yidhaahdeen dadkan lama yaqaano dadkan guddiga doorashada lama yaqaano lama garanayo sirdoonkay ka mid yihiin sirdoonka ayay ka mid yihiin oo la garan maayo dadkan yay idaacadaha la taageen oo waxay diidayiin doorashaday shalay ku riyaaqayeen oy lahaayeen doorashada sidaa ha u dhacdo oo loo yeelo loo sabay yay maanta diidan yihiina way cabsarayaan sababtay la cabsanayaanna hore waan usoo sheegay haddana waa kuu sheegay ma aha dad diyaarsaday dalkan waxay ku xukumi lahaayeen ma aha waa dad sidii ciyaalka xintanaya wey 800 iyo 1000 qof bay daawanayso iyo social mediaan ka carakeeya dad ay niyadooda iyo qalbiyadooda ku qufulan tahay wey dad ay niyadooda iyo qalbiyadooda ku qufulan tahay social media laga commenti gareeyey baabuur baan dad soo saaray waa la isoo dhaweeyey laandheeraan ahay ciddan baan ahay qabiilkan baan ahay yeeli maayo waan diiday ha la yarko wax noocaa dad qalbiyadooda iyo niyadoodu ay ka dhaadhacsan tahay weye soomaaliyow dhegayso oo aad u dhegaysa hadalkan waa lagu qarbix runtaa laga sheegay laga gaban maayo annagu lacag ma helno annagu muwaadiniin baa nahay dalkooda jecel
قربها كنا وربرفك يا ودماش الشيء ده جوجو دل كأنه هجاجان وبعنا عدان ونهاي مواطنية الصحراء مواطنية دل كجعل دل كأنه هجاجان نك وحو قبريو كاس أنا نو قربت هجنا ده جيش تبرك وحاربا أنا هذا الله لي أكاديميك الصوماليات ده وحويدين سياسيين الصوماليات عدلت ده إذا داوريو يا سؤال يا رويدين مواطن وادقا قوم بدتاي إبني دل كم باتاي كبح قبيلكن ميال هيسا مواطنين هاد أوراري سو مشرحين بانهاي أو صوبن دقي الدنيا ده ونوقنا مركو مشرع وحيل ذاكر أيو وحو بابليك صو دقا ومد اللو ذاكا وحو دلكن كقبل لها هاي يرات هابنا تاوحو دلكن كسو كردين لهابو برناك صو دقا ميال هيسا رجن مشرحين تشاكر أيو وحان كاهين عايدة فرماجو إيا وحان كاهين والا يسو دوايي يا وحن كهين وين ديني تلابد اللي قادو وين ديني أرنا يموغي ميادا يسان نين صوبان ديجي أجندها يمانا فرستيك دلكن وكبلا قفكا كدمي قال الله يا قبر يا ويل باقو ياكيو ميادا يسان مية ما دارك أنا قنا ما هيو مركي فرصادو هيران ناشنال تي في قنا عاية فلقادة إلا سوفريستان وعاينا يا أميركا صوباليو مية ما هيشت أنا قنا ما عرك وين دقيا برينا يسود جيتان ومد الصومالي هذا النظيف ترى وين دقيا برينا يسود جيتان مية ما صوبت قال لك واعي تمان واعي تمارا وحي عاين أميرك ومد الصومالي هذا بعاين واعي تمارا وحي عاين دولة دل كنا جاي عاين واعي تمارا وحي عاين وحقبت كدولة قبتي عاين ما عرق أرجو أذكر ما دارك أرجو ما عرق أديكونا ما دارك لكن وحنا رجعنا أيوة أفلقات دوريو أو عاي تبايو أو أميركا عاي كليان داونا إيه هنا واحد ديدان إيه الدولة ده وحقبت كذا ديدان كليان رجعنا بالله جيش تبارك خلينا نبت إيه نرول هني الجبنة وأنا إذا جرب تاجنا أي أنا سوشيال ميديا سو كلينو إكستاي واحد يقول حيران لكن سيدا عاي تايوان دواقينا ولا قد بين عود كنا ولا جارسين عود كنا ميلو بلا جارسين سود وين هداي واحترشوا حاس على قرو عرو كاسد وسمر ربتك هل وسود ويا أنا رجل غير كعود باور صار صارتي ولا يسود ويا ولا يسود ويا تد بعيد سود ويا معنا بدأ كاري ميش تضبح اللي بان يا سنح اللي بان كبد كلا كلا تجي ميش بارلماك سمر نجاي سمرك مدحوينا محمد عبد الله فرماجو وحاو قبتي من هلكني ذي كسر قدبن مدحوينا محمد عبد الله فرماجو صومالي يا سيدي يا هندرتي وكبد لي ما توا صوماليا جريت صوماليا صون نقط مدحوينا محمد عبد الله فرماجو وحو قبتي من هلك كاجا شقي نقيش مواطنين صوماليات وادويا كنت ضيعت الريض وحبشيه كبوعي يكسر دي وما انت امنه الى الدليين يا جارسي فرماجو يا دوله دي سا جارسيس مدحوينا محمد عبد الله فرماجو وحو قبتي من كو شقي نقيش صوماليا ولا قرصدو او ودبدا درس كاي قرصدان او نالغو شيكايستو الا يرا دا صوماليا ايتوبيا له صوماليا كياله صوماليا وحنا لغا سويستا نيكدا جيي اي مانتا ودبدا درسكا اني كو احتراما كيري اي سياسادا دلكا او شكري وا مدحويره محمد عبد الله فرماج ايش امني دلكا صوماليا او الشباب في الصوماليا هل كيلومتر ادير جرتي او هوبيا حسن قرغيسا اسو قدانيا كوسو دحجري نيكا مانتا دلكا بقولكي بس 8 غانتا كدغاي وا مدحوينه محمد عبد الله فرباج ماامول غوبله دلكا صوماليا او قبيله اسلايسيين او ريرها قاركود لغا دغاي ماينورتي نيكا مانتا قبيلده صومالييد سبي اي دلكا صومالييد ماامولاديسي كدغاي ميد لا ودا ليهي وا محمد عبد الله فرباج هير سبيل الله قد بيشي قال يري بيش من دلوذي أبقال مروا بمدح وراء قادرين نيك كبت دلية كده دعسيي قال مذوقين إلا وذل معماش اللي هذا هير سبيل الله إلا وذل الله يهي أو قبيل قانية وصلعين نيك السمية السياسة ده دجي وهم مدح وراء محمد عبد الله فرماج بيش اللي يري هذا قال مذوق أو رير قانية قال كاية برحلية كركة دلت دقين قال يري أنا قاسكالة ناس عاد هين نقون مايو نيك دجيي ولا شابر قدير يا صومالي دي برتا دقريب كان يا ركسي من او دلك يا قل مذوقين يا ودليهين نيك السياسة دا نولك قلنك يا حقا وامد حوير محمد عبد الله فرباج هل كوي سكوبي كرو وحقبتك وفرماجة قبتو دلك كو سكرني ووح مغضوي دلك يا دمد الصوماليات اي اركان اللي قري كريوي
farmaajo kuma faaraday social media lacag ku bixiyey lacag baan bixinayaa taaj baan soo dhigay kaale qaaqla wii ammaan kaale qaaqla wii ammaan kaale qaaqla wii ammaan social media kaale qaaqla wii ahaa tiraahdaa sidaasaa u socdayde ma dhow farmaajo dhab baan u jecelnahay waa amiirkanaga ummadda soomaaliyeed wey qabiilku ka dhashay ee beesha daarood ismaaciil ee kursigeeda uu ku fadhiyana waa reer sharaf le weeye ryaa miyaad aragtay odayaal daarood sheeganaya aafayeen baan nahay odhanaya miyaad aragtay war miyaad aragtay rag siyaasiyiine oo beesha uu farmaajo ka dhashay daarood baan nahay intay dhahaan idaacadda imaanaya oo qabiil soomaaliyeed u booteenaya miyaad aragteen waa maya ma dhicin horeyna uma arkin haddana ma arkin laakiin dee raggan lix nin oo musharax lix nin oo isku reere oo weliba magaalada caasimada ummadda soomaaliyeed ku booteynayo qoryihii baan gadarnay bay ku leeyihiin ballagaysta soomaaliyeed dalkana inuu hagaago oo dal uu noqdo oo ummadda soomaaliyeed dib isugu soo noqoto oo boogihii la dhayo oo ummadda nabad qaadato yay ummadda raajiceynaysa dee hawiya daarood keliya maaha dalka soomaaliya yaa wuxuu ku booteenayaa hebelo xildhibaane iyo hebelo musharax qoryihii baa qaali noqday buu ku leeyahy waa daawanaysa social media qoryihii baa qaali noqday hubkii baan gadanaynaa dad noocaase yaan dowladnimo inaan la wadaagnoon dowladnimo isugu nimaadnoon dal wada dhisanno oo calankanaga iyo gareed soomaaliya soo celina yaan raajicinaynaa laakiin dad wanaagsanba ka buuxo ummadda soomaaliyeed oo doonaya dalkan inuu hagaago oo raajicinaya inay soomaaliya gareed soomaaliya ku soo noqotaa dalkanaga ka buuxo laakiin loo joojin maayo afarta qaaqle ee siyaasadda qaaqlayaasha ka ah ee siyaasadda ku dhex wareeray iyo kuwa social media soo galo ayar siday u hadlayaan baa loo hadlay ayar arki maysid farmaajo reerku ka dhashay ee ilaahay uu laandheerayaasha ka dhigay oo dad soomaaliyeed xiinaya arki maysid siyaasad ahaana iyagaa iska soo horjeedo axmed madoobe yaa farmaajo siyaasa ahaan dhaliilaya buuguu ku dhaliilaya buugga yuu ku dhaliilaya qoriguma faaray dani baa farmaajo dhaliilayo buugga iyo dastuurka yuu ku dhaliilaya qoriguma faanayo madaxweynaha soo marta casharow wareysi baad kalsan tv siisay qoryihii baa qaali eebaad leeda qoryihii baa qaali qoryahaan gadanaynaa hub baan gadanaynaa dalka cabsigelin baad ummaddii soomaaliyeed gelinaysa xasharow iyana mako waxaa lagaa rabay inaad aniga isoo jiidatid inaad iga dhaadhicisid inaad dabaqyo iga dhisaysid dalka soomaaliya inaad aniga isoo jiidatid iyo muwaadiniinta soomaaliyeed inaad tidhaahdid waxaa weeye dalka soomaaliya abaar daba ka dhici mayso ma ahayn inaad niyadda ii booteyso niyadda iga dishid oo tidhaahdid inaan dheeraan ahay qabiil baan ka dhashay cid baan ka dhashay qoryaha qaalie qoryaha la gadanaya qoryaha la samaynaya bootaad ku haysa war waxaan haddii lagu kala tago adaa maskiin noqonayo shacab noqonayo xasanow waxaan haddii lagu kala tagaya ina mako iyo dhirwaayo haddii waxaan lagu kala tago shalabe lagaaga tag anigu runtaa kuu sheega shalabe lagaaga tag duur iyo meel goost shiri baad noqotay meel bahala galeere oo cid danaysa iyo cid ka hadasho iyo cid ka hadlaysa aysan jirin yaa daraata noqotay xaqiiqda dhabte cid kugu qabsanaysay iyo cid kugu haysatay ma leh maanta markaan soo noqonay ee laydkii sidnay ee laydkii wada sidanay ee ummaddii la leeyahay waxaa loo qabto waxaa weeye qorigii baa qaali noqday war qorigaadaa isku dila xasharo qorigaadaa isku dila aniga igu dili maysa waa xaqiiqda dhabta weeyaan reer nabad iyo nolol waxaa idin leeyahay waxaan waa ka af soomaali badannahay xaqiiqda dhabta waa ka af soomaali badannahay waa ka maskax badannahay dad la imaan karo wax ummaddan ay ka gadaan maa nin dhan baa hool loo qabanayaa oo xalfad loo dhigayaa oo soo dhoweyn loo samaynayaa oo musharax baan ahay buu ku leeyahay waxay ummadda sugaysay iyo dadkan iyo ummadda soomaaliyeed sugaysay waxaa weeye maba arkabo wuxuu arkayaa maha salaad oo garab taagan wuxuu arkayaa fiqiyo garab taagan oo isku reer yihiin ummaddii soomaaliyeed oo dhan wuxuu u malaynayaa afartaa isku reerka yihiin ee isku qabiilka yihiin buu u malaynayaa anigu ma arko wiilka argaysa jooga ma arko wiilka ee garowa jooga ma arko wiilka magaraysaaye beledweyn jooga ma arko wiilka kismaayo jooga ma arko wiilka garbaharay joogana ma arko wuxuu arkaya waa musharax baan ahay waxa keliya arkaya waa maha salaada qaqaqaqa ku hayo cabdiraxmaan odowaho qaqaqa ku hayo eg taagan oo isku reer yihiin dalkii soomaaliyeed oo dhan waxaa uu malaynaya afarta isku reerka yihiin ee garab taagan mikrofoonkii buu qaadanaya laan dheeraan ahay waa la isoo dhaweey facebookaa laga ammaan waa la isoo dhaweey farmaajaan cayna farmaajaan wax ka sheega
وارفر ما جوا ملح وينه وحبو قبطي وحبو دلك كشكرني هذا مواد الصوماليات باطي كعزريان ماي لكن وحقبت دلك النوع وقبل ايش بل ايش فرماجة عايديش ايه فرماجة فلقادة ديش ايه وحبان ديدي دلك اللقو مما اموري كرو عقو راحي سنة فرماجة افلقادة ديش ايه عايديش dalka lagu ma maamulo dalka waxa la tinaada waxa baan dalkan u qabanay muwaadinow adoon kale xigsanaynin adoon mahad salaad u maleeynin inay Soomaaliya dhantay idan muwaadin codkaaga raba muwaadin taageer muwaadin amirkaaga raba inaan noqdo igu dhe yaarke miyaad aragtay walixnina iskureerawi wa mid walba wuu booteeraya mid walba wuxuu caynaya amirka wada soo hal nino dhigi karo farmaajo waxa ma uusan qaban ana qabanaya ma jiro sababtu waa farmaajo waa bilaahada qaladaad buulay laakiin Soomaaliya wax yaab badan ay u baahneed iyo dalkan u sameeyay u qabtay ciidan kanaga 4 sano uu joogay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo hal bilay hal maalin mishaar laan may noqon lama arag ciidan dhawaaqayo oo oranayo mishaar ma helin bariisna ma helin mishaar kooda bil walba helaan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo taasu fudaywatay ugu yare siyaasad degan wasiir aan la bedelin wasiir aan la fiijin wasiir aan la cayrin farmaajo keenay oo wasiir walba iyo wasaaradiisi wax qabad bay la tiri إلا وزير كادين اللي في جامعة عصب لك كده كوي كوي وكبل عبيا لكن فرماجو وزير رد دقن دل وح قبانيو سياسي وح قبانيو دل كلي من تيم وانا كسبه ليم عزع على غير مات مات وما ده دم بقى وحيله وربل نكن صدح سنين دقبله ويوتين يا فرماجو وتيني بل مات وصان نقضي دل كيبو يمد بل مات محوط له دورا وحبان كان قبان دور وادد عن أقوان لهين وادد عن مسكح كفلان لهين وادد عن جرنا النظام كدولة نمدا وادد عن أقوان ورهين مارنت يا مامل كأن نظام ورهين وي ولا شو يوم مات وعلا قطبت بوجالين دونا صغير كسياسة wuxuu oran doonaa wax badan oo dulduleeliyo dawladda leedahay iyo umada uu ifin doonaa wuxuu dhigi doonaa waxa ay waxaan ka bedeli waxaan qaban doonaa mooran waa caruur weeye waa dad caruur waa dad aan aqoon lahayn waa dad aan amarna moogiye aan shaqo kara iyo wax kale aan qaban karin amar qeyray ku socdaan oo la yiraahdo waree waxaan qabo waxaas waa khayr weey waxaan qabo waxaan samee oo qabto oo dhaqaaqo oo la yiraahdo good job waad qabatay خير ما تعبتي شبناك تعالى ناندرنا ونرانا وروحا قبا ورد ماشاتك او وحا السماء او وحا هجاجب وحا ما نتي لسيدة يا ما انت لسوق هنا وحو يري والا يسودوي يا سودوي قبيل كي يسودك مدى الديني لدكن ودنا جعل هاي يا سو با ورا لو ساروريو لا كيرا البوركتيس مغازالي السبعية نيكي دنايا لا سوغي ايل الله ور بوخو ديه دورا ور بوخ وراغسان بو قبان دورا ور ينو شيغدنا يو خولاي دد با قرخدا اي تاغنا دد با يسو دوينايي dad baa magaraysay iyri waa khair wax ya aruurtu iyo dadku maangaab ka heenaro maanka ay ku hadlaan bulayn dadkaas aan haynaydi waxaan idii sheegoon idii ka tagay reen nabad iyo nolol waa dagaalamayna social media nagama af Soomaali badan anagu dalkanaga aan jecel la farmaajo uu soo noqon waa la dooran qoriga soo qaado khairu حاسس الشيخ محمود وقوري الشوق هذا أنا أرقنا مركب العدة قوري إيه هوب عاد كجت نيرانا إيشان هلا أركية دولة دا نينا قوري على الرئة كل دجا لنا مكرت دولة ديمقراطية أو دولة شق على إيشو أو عالم كرجوك تكين يا دولة شق دع فرما جارا كوسون نقول على إن ده كشيءين أو اللحيين أو تدبيين أو شو تقل يا فرما جل الله عذارا مدحونه مركب الله نارن بالقوري قاعدوا isku soo aadi dawladda Soomaaliya iyo ciidamadan aan Soomaa meesha joogo qoriga ku soo aadi ninka la yiraahdo Khayrow iyo ninka la yiraahdo Makow iyo ninka la yiraahdo Xaashiq Maxamuud waan arkayna marka ayade reenabad iyo nolol waan guuleysanayna cadaalada sheer gareeya saddexdan bilood labadan bilood wallahi bay social media siday wax u soo qoraan ay u soo dhigaan qaaqlayaasha lacagta taaj loogu wada diray sida loogu soo dhigayna ay wax u soo qorayaan anagana u soo qoreyna amirka umada soomaaliyeed iyo dawladda soomaaliyeed ee waxqabadka wanaagsan la timid ya garab taagnaanina waana xaqiiq weey 8 sano uu afka daraya farmaajo
ايريرش يوم مدحوينا محمد عبد الله فرماجو افكا كجريا نمد نرول هاغولايستو اميركا اومده الصوماليت هاغولايستو دد كان عيايان كان قاقلياشا اي سوشيال ميديا انغااله انغااسا ما دي نا دي سوشيال ميديا ايغا ملا صاروا هادلينا وهادليان نوغا ما اود بدنا رينا بدينا لول وحا وي وانا سوجسنا وانا وناق الدولاد سو قرتان وانا ملحوين محمد عبد الله فرماجو نيادي قلبي ان كو تاغيرنا وي ما لبا رقم وي حال 2300 يا الله سينيا وي حناقيان وافرتن قيلين الشيخ علاش مركي لعقته وكا غويا خير وي كسي دمانش وي وي كو حناقيا ولا سغتيا لكن انا كل يلاب يا نياد يا داعد يا امير كنا كو غرب تاغيرنا حسن او صوبن دي واحد دل كانوا قبلي خير او صوبن دي واحد دل كانوا قبلي انا وهي شيء ريد ديني لي يا يسود وهي شيء ورادي سلامي عدل الدنشر قريه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.